social media aan ka soo muuqdo sharafteyda aanay ahayn inaan maanta fiidiyogeyga meelaha la wareejiyo waxay ka fursan weeyday inaan maxay tolay arintayda la wadaago cidda ay qusayso ninkaas awoodda iyo ii sheeganaya maxay tolay titlekiisa igu dulmiyaya haddana ah senatorkaygii oo qof iga qabanaya aanu jirin bismillah magacaygu waa barwaaqo cismaan cadib waxaan ka tirsanahay wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska waxaan ahay shaqaale ku meel gaara muddo ku dhowaad 5 sannadooda waxaan ka cabanayaa anigu waxaan ahay qof muwaadina oo jecel dowladdiisa iyo dalkiisa inuu u shaqeeyo muddadaasna waxaan ugu soo shaqeynayaa lacag la'aan volunteer baan ku shaqeynayaa muddada intaas leeg anigoo waddankayga iyo dowladdayda jecel waxaan ka cabanayaa hadda waxaa soo baxay boosas shaqaale oo jifadayda gobolka aan kasoo jeeda ah boosas badan baa soo baxay hase ahaatee boos baa aniga jifadayda sii ah booskaas ninka oo senatorka igu matala aqalka sare ayaa nin gooniya oo isaga jifadiisa ah wata isagoo markaa eex iyo dulmi aniga igula kacay anigoo ugu xaq lahaa qofkaas qofkaasi maaha qof oo dowladda system dowladeed kasoo shaqeeyey waa qof aan maanta u baahnayn oo ganacsada ah waa qof maxay ahayd tooloy aqoon ahaana aan aniga iga aqoon badnayn waxa weeyaan xildhibaanka senatorka igu matala aqalka sare magaciisa waa cismaan abuukar dube waxaan odhan karaa waxa keliya keenay waxa weeyaan ninkaasoo ninka ebeen iga xiga markaasna jifadiisa hoose ah isagana dana gooniyo kale uu ka dhex arkay saacaddan waxaa keeni kara horta waxaa jirta warqad kasoo baxday ra-iisul wasaaraha oo sheegaysa in wixii shaqaalaha maaragtay isku institutionka la isku bedeli karo islamarkaana dadka banaanka systemka ka ah aanay isku bedel boos aanay la samayn karin marka anigoo taas ka duulaya anigu waxaan ahay shaqaale ka tirsan wasaaradda oo qofka bedelka la samaynayo isku institution baanu nahay waxaan ka codsanayaa ra-iisul wasaaraha sharafta leh ee xukuumadda federaalka mudane xamse cabdi bare in uu cabashadayda hoos u eego oo booskaasna aniga xaq u leh ninkaas awoodda iyo ii sheeganaya maxay ahay tolay titlekiisa igu dulmiyaya haddana ah senatorkaygii oo qof iga qabanaya aanu jirin xildhibaankayga igu matala aqalka hoose wasiirka igu matala federaalka igu matala suldaanka intaba isagaa iiga jifa ah isagaa iiga dhow isagaa aqal hoos isagaa raas hoose isla siinahay oo arintayda ma geli karaan waana iska xaqliyeen waxay dhaheen wax kasta waa ardaa ardaa markaas maadaama ninkaasi ninka kugu jifadaa yahay booskaana go-aanka ka gaari kara mas-uuliyadda mas-uulkana ka ah booskaas uu yahay annagu waxba kama qaban karno marka anigu waxaan rabaa inay arintaydu gaadho ra-iisul wasaaraha oo arrinkayga hoos loo eego si cadaaladana laygu soo qaado xaqayga sabab kale wallahi aan uma garanayo aniga dube waa senatorkayga waa ninka igu matala maxay ahay tooloy jifi ahaan aqalka sare marka waxaan odhan karaa uun ninkaasuu dana gooniyo kaleeyah amaba ay isku iska kayxigaan waan dirsaday dacwad badan odayaasha dhaqanka qaar ka mida way la hadleen qof kasta oo la hadlayna maxay ahayd tolay wuu ka gaabsaday arrinkaas inuu ka jawaabo ugu dambeyntii anigu waxaan halkaa maanta usoo istaagay anigoo gabara ka xishoonaya in social media aan ka soo muuqdo sharafteyda aanay ahayn inaan maanta fiidiyogeyga meelaha la wareejiyo